waa ato shara oo caawa halkan u taagan guurdoon barnaamijka caawa uu sidan yahay shacabka Soomaaliyeed ee marka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxa leenahay soo dhabaada shuruudaha ayaa waxa qayb ka inay taa qof ahlu diin aad diinta aad ugu wanaagsan gabdhaha aan doonay ma aan gabdhays cadeyna deerafta ana ay akaatine deerta oo midibkii ala u dhali ee leedahay assalaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatum daawadayaal waa walaalkiin ato shara durdur media ayaa nagala socotaan caawa sheeke la yaab leh ayaan idin wadnaa waa habeen kale xiisad badan ugu horeen fiidiyogan hadii uu ku soo gaarsii share gareysi dad badan oo u gaaro waa ato shara oo caawa halkan u taagan guurdoon barnaamijka caawa uu sidan yahay shacabka Soomaaliyeed ayaa loo soo bandhigay dhamaan dadka daawanayo way ka wada qayb qaadan karaan waxaan rabaa gabar diin leh laan dheera ah qabiil aan waxba ka aqaanin soomaalinimo ay ku weyn tahay aad u kala kacsan joog dheer ah aad u sidan maahmaas Soomaali ayaa waxay leedahay gabar joog iyo jamaal hal ahaato ama guta kaaga jirto ma faanti marka shacabka Soomaaliyeed cid walba ee daawanaysa fiidiyogan waxaan leenahay kaalin ka qaado ee sheergarey dad badan hala gaarsiiyo caawa xilligan waxaan halkan aan u taagnaa ayaa waxay tahay codsigaas ee laba gabar oo walaalaheen ah ayaa ila joogo oo iyagana barnaamijka qayb igala ah marka adiga daawanayo waxaan kaa codsanaynaa inaad codsigan aad tixgeliso commentiga aad soo qoraysana ha noqdo mid dhiirigelin ah mid aad u wanaagsan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibid meel walba joogtaan waan idiin salaamaynaa walaashay soo dhow magacaad السلام عليكم أصحابتي السلام عليكم مجيء قائل حسن أي شعبكم على من كانوا حدونا هلا صوت تحكي لي أي عود سريسة هلا تحكي لي على ما أنت عاو إن سدوا كلامك سدوا بخورات ما جعل أيوة ما إذا أحمد وحالينا ولالكين نعود سي سلو تحقليو صومالي الشعب صومالي دلي ديو جوكتو حالينا وكا ولالكين هل سود ويكالي لا بلوكال كيو قبيل مجر قبيل مجر نو قبيل نو صومالي ما انا قبضن اي صومالي انا هني اي دتك خارو حاليا انايد انا كان قبيل محو قبيل كيس ورادي واي محا او كوكين برامج كان محاليدا قبيل برنامج كان قبيل ودن بوا كما نوع أيه. قبيل مجرو وا صومالي صومالي نوا ميت انا يميد انا هني أيه. قبيل قبيال دنا ما شاي في عماها على اسك دايرنا وا تاي ان نمان ماركا غبداها صوماليه ان ماركا غبداها صوماليه او دن وها لينه سو دبادا شروطا ايا وها قيب كا اني تا قف اهل الدين ادينتا اد او وناغسن اني لان ديرتاي اني قف وناغه جيلتاي اني قف صومالينمدا جيلتا اني تا قف جوق او جمال sidoo kale inta dadka qaar waxa leenahay ee barnaamijka marka aad ka soo qayb qaadanayso CV-ga sala raba inaad leedahay marka caawa barnaamijkeena aad iyo aad ayuu u xiisad badan yahay meel walba joogtaan waxaan idin leenahay soo dhabaada hadda dalka joogtid xitaa haday jirto xabado Yurub ii wadeys oo kala kacsan waa ku yaacmo waa ku yaacay oo kale waa yaa diyes bar haday diyes bar xitaa war soo dhaweena kale kuma kamtii dad soo qoray reer baa bunnaan sawir kan wada u jeedin wuxuu dhawayo marka wuxuu rabaa inuu halka saado war soo dhaweeyada marka na isdiina ninkan shaafta mu rabaa iyo lacag ma haasta iyo maxaleel niman lacag haysanin halka ma soo istaaga horta asxaab ha lacag ma istaa la soo caawiyano marka saaxiibadu waa u jeedaan caawa waa habeen kale oo qurux badan waa habeen magaalka ay ii kala kacsan tahay boqortooyada ugu shida waaye marka wicitaan ma jiro fariina soo reebe ama waxa suuba ee lambarka durdur media dhow kala keega hadaa ku qoro waa lay dhiba wicitaan ma jiro fariina la soo reeba saaxiibada dadka qaar foodaa lagu soo waca waxa lagu dhaa dhow kale heblaay maaye
and he blew away and I let the anime so stay. Ha marka and sidaas darted waxa go'aansanay in aan lambar halkaas soo saarin oo wixii macluumaad dheeri aad kala soo xiriirto durdur media dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan waxa leena soo dhabaada een waqti walba idinta waan wareegsan dadka xamar ku nool een dadka een qurbaajo dhamaan tiimba aadan idin taageera taageerayaashii halka waa ka salaamaya een waa idin jecelna inta xun ee inta san kulli waa wata een marka gabdhaha aan doonayo ma aan gabdhays cadeynaa deerabta ana ay akaatinay deerta oo midibkii ala u dhali ee leedahay yaani naag is cadeys naag ma aan een waxaan marka leenahay shacabka soo aadmi is cadeys way is waqanaani midibkii originalka ku faraxsan alxamdulillah way gartay عدس كان واقف في عمان كلورينا لو قصي عدس كدايان الله يسعدك ماركا ان waa u jeedaan caawa sida jabiga uu u dagan yahay sida magaalka uu u shidan yahay een quruxdu waa tii ala uu ku dhaliyay ee qurux ma ahan mid qurux waa qalbiga quruxu xaqiiqatan taas waa ha maayna inaad is cadeysi iyo inaad adiga is bedesho ma aan in marka qof walba oo daawanay waxa leenahay aad ayad u baahsatiin kaali weyn ka qaata barnaamijkan een waxa la rabaa inaad dhiirigelisaan een ma ahan inaad adiga jeesjees iyo foodo iyo caaytin iyo aad u soo qorto ama aad u soo hadasho ee waxa laga doonayaa si asluub leh si wanaag leh lacagta iyo waxaas oo dhan diyaar waa dad een wiil qurbajo waa dhiiwa halka malay sheegayo hadii la sheego waxa laga cabsanaa in la foodeeyo een gabdhaha Soomaaliyeed waa salaama inta badan horta eeda u maasatay dadka wax caay gabar kuma badna wax caay wiil la maxay ku dhacday waqa wallahi laakiin hadd kumanti walba hada aqrisid wuxuu badanyahay in wiilasha dadka soo ceeyaan ana sideena dumarkeena dad masaakiin aan ahay marka waxa leenaa rag caayda naga daaya hada dumar meel uu caayda iska dhaafin oo rag caayta ma laga fiican yahay madina muujiya waxa dadka ceena waa doqon dumarka ka sii hooseeyo waxa sarag lagu ma tilmaami karaa aadad u maasata barnaamijka intaas ku soo gabagabeyn waa atooshare oo caawa halkan taagan oo guurdoon aad durdur ayaa nagala socoteen barnaamijka saaxiibo badan hala gaarsiiyo commentiga caawa la soo qoraayo waxaa rabaa in la kala kiciyo een garbaash marawo dadka isoo garbaasha waxaa leenaa war hooy naga xishooda lugaha dhiiqa la galoosay war hooy joog lugaha dhiiqa la galoosay naga xishow ilaahay ka cabso aan leenahay marka een barnaamijka hala shir gareeyo dad badan hala gaarsiiyo ma ahan qofka muslimka walaalkiis kale in uu u gafo ama uu ku jeesjeeso ama uu caayo ama uu dhibaateeyo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay almuslim akhul muslim marka walaal ilaahay ka baq caayda jooji RB Balas Hotel weeye hagaagsan habsame iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay hotel looga haray weeye RB Balas Hotel Hormar iyo dhismo qurxoon jawi degan hurdo macaan hawo nadiif ah hunukunuk iyo qaylo motorkiin ku huriyana habreer iyo salaana hundurmeeda asrato hada fadaas angmoogatoy RB Balas Hotel shaqaaluhu funoon hagar sidaana hadhawaayo ka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Balas Hotel berka kala beedki suuradad lahayay bari galka lan diyaari berka kala restaurant raashin dhadhan itay nafaqo tubti ee cafeteriyana ka baaliyaala boos fadha suurud leh haasaawagana ka fayla hoolin la qurxiyay xaflado munaasabado seminaarahaana linka tala galay ee baakin baaburta meelan diyaari baylan aan hayna RB Balas Hotel iyo way bawsakiyaale xaafad hol wadaag ee magaalada Baydhabo godob hang agaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed wadada via Bono X via Bonkai ama wadadii hore ee Bonkai RB Balas Hotel